kusoo dhawaada warka habeenimo calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe shaar bombeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyey waa habeenimo jimco ah khudba xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah beecinta kursiga ra-iisul wasaare xasan cali qeyre oo bilaabatay musharaxiinta qaar oo sheegay in lacago suuriya ay siiyeen mursal iyo muuday kursiga ra-iisul wasaare xasan cali qeyre ayaa aad qaali u noqday islamarkaasina waxaa ka faa'iidaysanaya mursal iyo muuday iyo farmaajo haddii aanu ku hormarno dadka lacagaasii hormarsaday ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cali maxamed geedi oo habeen hore kulan gaar ahay la qaatay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka cabdiweli muuday ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxa uu kulan gaar ahay gurigiisa kula qaatay qaar ka mid a taageerayaashiisa oo ay ku jiraan qaar ka mid a agaasimayaasha wasaaradda dowladda federaalk soomaaliya cali maxamed geedi oo ay ka muuqato kalsooni buuxda ayaa u sheegay dadkii uu la kulmay in howshiisa soo dhammaatay oo waxa uu sugaa oo keliya ay tahay ku dhawaaqidda ra-iisul wasaaraha cusub waxa uuna ku adkaystay in guddoonka baarlamaanka mursal iyo muuday ay isaga taageersan yihiin cali geedi ayaa sidoo kale sheegay in uu heshiis lacageed la galay muuday oo wakiil ka ahaa guddoomiye mursal lacagtan oo qaybtii hormariska ahayd la bixinayo lacagta kalena la siin doono marka ay ka shaqeeyaan magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub cali geedi ayaa asxaabtiisa sidatan u sheegay waxaan isla garanay muuday in aan sii bixiyo lacago hormaris ahi kadibna inta kale aan gadaal ka siino waxaan u sheegay guddoomiye muuday in aan howsha noocan ahi aniga horay u soo maray qaabka loo xaliyana aan aqaano marka walwal ma ka qabin kartaan raggaas ee waa in aan diyaarinaa lacagtii sidaa waxaa yidhi cali maxamed geedi oo la hadlayay qaar ka mid ah taageerayaashiisa dhaqaalaha ku taageerayay waxa uu ku daray waxaan kaloo u sheegay muuday in aayan xaq ahayn in dhaxalkii caruurtooda uu xasan cali qeyre la tago taa oo aan ula jeeday in cayrintii xasan cali qeyre aayan wax lacag ahi laga helin laakiin hadda ay u baahan yihiin in ay lacag ka sameeyaan magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub aad iyo aad ayaana isku afgaranay ayuu yidhi ma aha cali geedi oo keliya musharaxiinta sheeganayo in ay lacag ku bixinayaan ama ay ku bixin doonaan si loogu magacaabo kursiga ra-iisul wasaaraha cusub soomaaliya wasiirka ganacsiga ee dowladda federaalk soomaaliya injineer cabdulaahi cali xasan ayaa dhankiisa sheegay in uu guddoomiye mursal iyo ku-xigeenkiisa muuday uu siiyey lacag uu ku sheegay sooryo taas oo la sheegay in ay gaaraysay $100,000 oo dollarka maraykanka ahi ma aha keliya injineer cabdulaahi cali xasan uu siiyey lacag guddoonka baarlamaanka balse waxa uu sidoo kale sheegay in uu lacag siiyey ninka lagu magacaabo cabdiqaadir maxamed nuur oo loo yaqaano jaamac kaas oo la taliya gaar ah u ahaa guddoomiye mursal cabdulaahi cali xasan ayaa rumaysan in jaamac uu saameyn weyn ku leeyahay guddoomiye mursal islamarkaasina uu ka dhaadhicin karo in ay isaga taageeraan dhanka kale cabdikariin guuleed ayaa sidoo kale ballan qaaday in uu guri labaad ugu iibin doono dalkaasi turkiga labada guddoomiye mursal iyo muuday haddii ay dardar geliyaan taageeridda musharaxnimadiisa labadan mas-uul ayaa xaasaskooda waxa ay degan yihiin dalkaasi turkiga sida calansida media loo xaqiijiyey cabdikariin guuleed ayaa horey dhaqaale hordhac ahi ugu soo diray mursal iyo muuday labadan mas-uul ayaa ay ka go'an tahay in ay dhaqaale xooggan ka sameeyaan magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee soomaaliya maadaama ay gacanta ka hayaan madaxweyne farmaajo una kala dalaalayaan beesha caalamka ee taageersan soomaaliya ayaa uga warhaysa tallaabooyinka ay horey u qaadeen mursal iyo muuday iyo lacagaha la isdhaafsanayo dhowrkii isbuuc ee u dambeysay su-aasha dad badan isweydiinayaan ayaa ah madaxweyne farmaajo ma ka warhayaa beecinta kursiga ra-iisul wasaare qeyre mise asiga ayaa hoosta ka wada si kastaba ha ahaatee saddexdaasi qof hoosta ayay isgashteen islamarkaasina wax kasta ayaa ka suurtowda muuday iyo mursal kursiga beecinta ra-iisul wasaare qeyre ayay ka taajirayaan inta aysan dhicin bilooyin kadib dhinaca kale muxuu yahay heshiiskii lagu ansixiyey shirkii maanta ee golaha wasiirada kulankii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada soomaaliya maanta waxaa lagu ansixiyey heshiis aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda afrika kaas oo ay golaha u soo gudbiyeen wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha soomaaliya sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xukuumadda heshiiska goluhu ay meel mariyeen waxaa wada gaaray 50 dal oo qaaradda afrika ahi wuxuuna qeexayaa in dhammaan wadamada saxiixay heshiiskani ay meesha ka saaraan caqabadaha ganacsiga si badeecadaha wadamadaasi ay xuduudaha isaga gudbaan weliba si xor ahi ujeedka aas-aaska FCFTA ayaa salka ku haysa abuuridda hal suuq oo iskaga gudbaan badeecadaha iyo adeegyada ganacsi si xor ahi in la helo dhaqdhaqaaqa xurta ah ee ganacsiga afrika iyo maalgashadayaasha qaaradda dhexdeeda ahi in la ballaariyo ganacsiga gudaha afrika iyada oo loo marayo
iswaafajin wanaagsan iyo isu duwidda xoreynta ganacsiga, fududeynta ganacsiga iyo kobcinta tartanka warshadaha iyo heerka shirkadaha ayaa lagu yiri qoraalkani. Bishii Janaayo ee sanadkii 2012-kii fadhi ay isugu yimaadeen madaxda wadamada ku bahoobay midowda Afrika shirkoodii 18-aad oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia waxaa lagu ansixiyay in la aasaaso aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika. Soomaaliya oo ka faa'iidaysanayso ganacsigaasi waxay fursad u helaysaa in waxyaabaha gudaha laga soo saaro ay caqabad la'aan ugu iibin geyso qaaradda dhexdeeda ee Afrika. Madaxweyne farmaajo u yeeray wasiirka arrimaha dibadda Cawid kadib markii uu sameeyey magacaabis aad u fara badan oo sharci darro ah asigoo xilka siihaya ku haya, isla markaasina Filla Soomaaliya ayaa looga yeeray asigoo ku sugnaa maalmihii u dambeeyay dalkaasi Kenya. Xog ahelna ayaa sheegaya in madaxdooyada Soomaaliya ay u yeertay siihayaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawid kadib markii uu magacaabay tobaneeyo diblomaasiyiin ah xilli uu xukuumadda uu ka tirsan yahay ay dhacday, isla markaasina tahay sharci darro qabiilkiisina uu ka buuxiyey. Master Cawid ayaa lagu waramayaa inuu ku sugnaa caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, halkaasoo ku sameeyey magacaabista, waxaana yaab noqotay in isaga oo jooga gurigiisa Nairobi kana maqan xaruntii wasaaradda uu warqad sharci darro ahi soo saaray, isla markaasina boob xoogan oo kula kacay wasaaradda arrimaha dibadda uu siiray Alla Ilaah ka gaarsii, asigoo taariikhda gebi ahaanba bedelay kana dhigay inta uusan dhicin ka hor inuu magacaabay dadkaasi. Axmed Ciise Cawid ayaa ku dhacay fashilkii ugu weynaa abid kadib markii uu sameeyey magacaabis sharci darro ahi oo waqtiga taariikhdeeda dib loo dhigay Baghdad, iyadoo uu magacaabay in ka badan 27 diblomaasi oo loo qoray qaab aan waafaqsanayn sharciga shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa lasoo bandhigay ilaa 21 warqadood oo ku magacaaban shakhsiyaad aan ka mid ahayn shaqaalaha wasaaradda kana tirsanayn shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina qaraabo ay la yihiin wasiir Cawid. Xog ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in magacaabistaani la sameeyey kadib dhicitaankii xukuumaddii oo hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, balse waraaqaha magacaabista lagu taariikheeyey 14 iyo 23 Julaay 2020 si looga dhigo in la sameeyey intii ay xukuumaddii jirtay, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Arrintaasi ayaa fajac ku noqotay madaxweyne farmaajo kadibna markii lala wadaagay caddeymaha dugumintiyada ku saxiixan yahay wasiirka Cawid ayaa farta loogu yeeray. Ilo wareed lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in Danjire Cawid oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi uu shalay dalka dib ku soo laabtay kadib markii ay gaartay fariin loogu diray Filla Soomaaliya oo isugu jirtay canaan iyo inuu si degdeg ah u soo galo magaalada Muqdisho uu imaado. Waa caado soo jireen ahi marka la gaaro xilliga kala guurka ahi in la magacaabo xilan lana dalacsiiyo saraakiil ciidanka, waxaana ay arrimahaasi ka mid yihiin qorshayaasha ay madaxda ku galaan ololaha caddaynta. Si kastaba ha ahaatee, Master Cawid ayaa tuuganimadii qaranka u geystay iminka dhegta dhiigga loo daraya Filla Soomaaliya ayuu ku sugan yahay caawa. Dhinaca kale, laba maamul oo ka maqan shirka looga arrinsanaya doorashada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay guddiga ka baaraandegaya nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa ay soo magacaabeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaar ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo hoose ku lahaa magaalada Muqdisho. Xubnihii Puntland iyo Jubbaland ku matalaya guddiyadan lasoo magacaabay ayaa ka biyo diidan in ay ka qayb galaan shirkaasi ka socda magaalada Muqdisho, waxa ayna shaki ka muujiyeen maamuladan sida ay Muqdisho wax uga socdaan. Siihayaha wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in Muqdisho ka dhaceen shirar hordhac ahi oo ay uga tashanayeen doorashada ayna isugu yimaadeen inta badan guddiyadii la magacaabay. Saalax Axmed ayaa sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in shirka magaalada Dhuusamareeb lagu ballansan yahay in waqtigii loogu talagalay uu ku dhaco, waxa uuna xusay in ay socdaan dadaallo ku aadan sidii shirkaasi u dhici lahaa. Wasiirka ayaa sidoo kale qiray in shirka guddiga farsamada ee habsami u socodka iyo ka baaraandegidda arrimaha doorashooyinka ee Muqdisho ka dhacay aysan ka qaybgelin xubnihii matalaya maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waa run way naga maqan yihiin labadii xubnood ee Jubbaland iyo Puntland, balse waxaan ku rajo weynahay inay Dhuusamareeb noogu imaan doonaan marka waa dadaal aan sii bilownay, ayuu yiri wasiirka. Wejiga saddexaad ee shirka magaalada Dhuusamareeb ayaa u muuqda mid aan dhici doonin maadaama aysan weli kulamo rasmi ahi yeelan guddiyadii la magacaabay, waxaana xilliga shirka loo ballansan yahay ka harsan birri iyo birri danba oo keliya. Haddii aysan birri dadka qaarkood aysan sii tagin
shan iyo tobanka waa uu baaqan ayaa shirkaasi dhinaca kale weerar khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Garowe, iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya. Wararka laga helayo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxa ay sheegayaan in bartamaha laamiga magaaladaasi oo nin ku hubaysnaa doorey ku dhaawacay nin kale isaga oo dhowr meelood doorayda uga dhuftay. Ninka doorayda lagu dhaawacay oo magaciisa lagu sheegay ilka casi ayaa la geeyey isbitaalka magaalada Garowe si loogu daaweeyo, iyadoo ninkii falkaasi geystay uu goobta ka baxsaday. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababaha keenay in ninkani doorayda lagu dhufto, waxaana ciidamada booliiska magaalada Garowe ay wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan ninkii ka dambeeyey weerarkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Garowe kusoo kordhaya falal amni darro ahay haba ugu badnaadaan dhaca dadka shacabka ay loo geysanayo, waxaana duqa magaalada Garowe uu sheegay in dad ka yimaada magaalada Boosaaso ay falal amni darro ay ka geystaan magaalada Garowe.